kulan ay isugu yimaadeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbi mucaaradka wadani ayaa ujeedadiisu ahayd xisbiga mucaaradka wadani sida uu arko saldhig milatari oo laga dhiso magaalada berbera haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxay noo soo diyaariyey wariyahayaga maxamed daariq kulankani oo ahaa mid saacado badan qaatay oo ay isugu yimaadeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani ayay saraakiisha xisbiga mucaaradka wadani waxa ay kaga arrisanayeen mowqifkooda ka xisbi ahaan ay ka qaadanayaan saldhigga milatari ee dowladda imaaraadka laga siinayo magaalo xeebeedda berbera kulankaasi oo saxaafaddu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warfidyaanada la hadlay xuseen axmed cadiid oo ahaa guddoonkii shir guddoominayay kulankaasi waxaana ka mid ahaa hadalladiisii mas-uuliyiinta halkan fadhida oo mas-uuliyiintii xisbiga oo dhinacii sharciga oo xubno golaha ahi ka mid yihiin oo xubno xogayayaalaho arrintan ay ma garanaysaa xisbiga u qaabilsan dhinacyadaas ay ka mid yihiin xildhibaanadu waa sheegay golaha wakiilada ah waxaa runtii laga sugayaa mowqifkii xisbigu inay soo saaraan marka arrintaasaanu saaka isugu nimid kulanka iyagii koowaad meel fiicanna waanu maraynaynaa oo runtii aad iyo aad baanu saaka ilaa laba saacadood iyo dheeraad baanu arrintaa imika u fadhinay almost ugu yaraan waa dhadhoweysanay haddii laydha mowqif cad baa dhaqso ka soo bixi doona xisbiga arrintaa markaanu hogaanka ku celinno iyo guddigii fulinta ee xisbiga isaguna wixii tala ahay ay garanaysaa meesha deeleeg ay yana ku daraan mowqifkii xisbiga si rasmiya usoo bixi doona intaasaanu idin ogeysiinayna in shirkayagana saa ku saabsan yahay maxamed cumar cabdilaahi maxamed daare kalsan tv hargeysa